عالم قد حصان ايه جنكا. بسم الله الرحمن الرحيم مقع ايبا ايانوكو باللابينا او نحريست قود ايو من دقار اهانات بان نحريستا سيدوك لنبي جينا محمد صلى الله عليه وسلم ايانوكو صليننا مركع اكتوحان اذنكو سلام اياه سلامة مسلم كواه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته او معنى هذا ايهي نبت قليو نحريس يا بركوين كتمت حق ايبا كركينا الى هاي هيالو كسو دوادا حلقة دي كوباد اتحنها عالم كدهسون ايه جنكا حلقة دان كوباد وحا اتكو مغلي دونتان خوضا بردورة او اي كمي ديهين مهمة دا ان لرما يجريتان كجنكا يا شايدان كإبليس دليل كوباد او ان كسو قادن دون قرآن كريم دليل كلاباد او ان كسو قادن دون احاديست نبي صلى الله عليه وسلم iyo tan saddexaad oo aanu daliil ahaan u soo qaadan doono ijmaaca culimada waa maxay xukunka wada dafirta jiritaanka jinka waa maxay jinka goormey la abuuray maxaa laga abuuray waa maxay shaydaanku waa maxay farqiga u dhexeeya shaydaanka iyo jinka farqiga u dhexeeya iblis iyo jinku waa sidee waa kuma iblis man malaa'ig buu ahaa mise jin buu ahaa jinkii reer musaybiin ee soo islaamay waxaad kaloo ku maqli doontaan jinku inuu dhinto iyo jinku inuu ka cimri dheer yahay dadka bini aadamka ku soo dhawaada xalqadii koobaad ee mawduuca caalamka dahsoon ee jinka mawduucan walaalayaal waxa uu ku saabsan yahay taariikhda cadowga koobaad ee basharka waa shaydaanka iyo jinka oo asalkiisu yahay waxaan marka hore ka afeefanayaa in mawduucani aanu ahayn mid aan idinku cabsi gelinayno ee uu yahay mid aanu idinkugu sharaxayno tabaryarida gaalka ibliis iyo kuwa kaalmeeya marka ugu horreysana waxaan ku bilaabayaa muhiimadda uu leeyahay in la rumeeyo jiritaanka jinka iyo shaydaanka kadibna waxaan soo qaadan doonaa waxoogaa taariikhda colaadeed ee shaydaanku u hayo basharka dabadeedna waxaanu tilmaami doonaa dhagarta shaydaanka u maleego bini aadamka iyo jinka muslimka ahba ugu dambayn waxaan ku soo gabagabayn doonaa masiirka iyo ciribta dambe ee ibliis iyo cidda raacda muhiimadda in la rumeeya jiritaanka jinka iyo shaydaanka ibliis marka koowaad caalamka dahsoon ee jinka iyo shaydaanku waa arrimo qaybka ka mid ah waxaana qofka muslimka ah uusan rumaysan waxyaalo badan oo qaybka ah ama maqan sida jiritaanka allah malaa'igta rusushii kutubadii ee la soo dejiyey iyo maalinta qiyaame ee qadarka dhammaan kuwaasi waa waxyaalo qayb inaga ah oo aanan arkin laakiin waynu rumaynay maadaama qur-aanka oo ah hadalkii ilaahay lagu xusay in axaadiista nabigeenna sallallahu calayhi wasallam waxaa soo raaca qaybtaasina waa jiritaanka jinka iyo shayaadiinta dagaalka kula jira basharka waxaana u daliil ah aayado badan oo qur-aan ah iyo axaadiis badan dhanka kale waxaa isku raacay jiritaanka jinka dhammaan culummada islaamka ah iyo xitaa diimaha kale sida kiristanka yahuudda majusiyiinta iyo kuwo kaloo badan daliilka koowaad oo qur-aan ah qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaluu innaa samicnaa qur-aanan cajaba waxaad dhahdaa nabi allow waxaa la ii waxyooday inay dhagaysteen koox jin ah qur-aanka oo ay dhaheen waxaan maqalnay qur-aan yaab leh suurat uljinni aayadda koowaad daliilka labaad oo ah xadiid khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa qalaqa aljaana min maarijin min naar wa qalaqa aadam mimaa wasafa lakum muttafaq waxaa laga abuuray malaa'igta nuur waxaana laga abuuray jinka ololka naarta waxaana aadam laga abuuray wixii la idiin sheegay waxaana isku waafaqay labada sheekh ee bukhaari iyo muslim daliilka saddexaad oo ah ijmaaca sheekhul islaam ibnu taymiya waxa uu yidhi dhammaan kooxaha islaamku way isku waafaqeen jiritaanka jinka iyo guud ahaan gaalada ahlu kitaabka waa maxay xukunka cidda dafirtaa jiritaanka jinka haddaba jiritaanka jinku waa mid ku cad qur-aanka sunnada nabigeenna sidoo kalena dhammaan culummadu ay isku waafaqeen ciddiisa dafirtaa ama diidaa jiritaankoodu wuxuu la mid yahay sida qof diiday aayad qur-aan ah ama xadiid ka sugan nabigeenna sallallahu calayhi wasalam waana gaal ruuxasi dafiray aayadda qur-aanka ah waxaa ka mid ah dadka dafiray jiritaanka jinka sida faylasuufyada cilmaaniyiinta mulxidiinta rumaysan oo keliya waxay arkaan iyo waxa ay maqlaan
waa maxay jinku goormaa la abuuray maxaa laga abuuray waa tahay jinku waa makhluuqaad ka mid ah uunka ilaahay abuuray waxaa laga abuuray ololka dabka ama naarta waxayna ku noolaayeen dhulkan boqolaal sano ka hor inta aan la abuurin bani aadamka tirada jinku aad bay uga badan tahay tan bani aadamka farqiga ugu weyn ee u dhexeeya jinka iyo insaanku waa jinka oo ina arka halka bani aadamku aanu arki karin marka laga reebo cidda uu ilaahay awood u siiyey inay arkaan sida nebiyada waxayna ka kooban yihiin qabiillo kala duwan sida insaanka oo kale waxayna haystaan diimo kala duwan qaar waa muslim halka kuwa kale ay yihiin gaalada kristanka yahuudda majuusiinta mulxidiinta iyo wixii lamid ah qaab dhismeedka ilaahay u abuuray waa kala duwanaan karaan sida basharkuba u kala duwan yahay jinku waa mukallaf oo waxaa la saaray waajibaadka bani aadamka la saaray oo kale waana lala xisaabtamayaa maalinta qiyaame oo kuwa muslimka ah jannada ayay gelayaan halka gaaladuna ay ka gelayaan cadaabta naareed ilaahay baana ka magangalnay waa maxay shaydaanku waa maxay farqiga u dhexeeya shaydaanka iyo jinka shaydaanku waa ibliis iyo duriyadiisa wuxuu ka mid ahaa jinka dabadeedna ilaahay ayuu caabuday markaas ayaa sare loo qaaday oo la geeyey caalamka sare ee malaa'igta balse markuu alla abuuray nebi aadam ayuu xaasidnimada gashay darteed isagoo ismoodsiiyey in uu makhluuqan cusub uu ka qaadanayo booskiisii iyo karaamadii loo yeelay kadibna ilaahay ayaa faray in uu u sujuudo aadam waana diiday ibliis amarkii eebbe kolkaa ayaa la dayriyey jannada iyo caalamka malkuudkana laga saaray farqiga u dhexeeya ibliis iyo jimanku waa sidan jinku waa sida basharka oo kale oo waxa uu leeyahay muslim iyo gaalo halka shaydaanku uu yahay magaca guud ee loogu yeero gaalada jinka iyo insiguba madaxa ugu weyn shayaadiintu waa ibliis oo aan isagu dhimanayn ilaa maalinta qiyaama laga gaaro halka jinka kiisa muslimka ah iyo kiisa shaydaanka ahba ay dhintaan jinka guud ahaan lama lacnado oo naxariista ilaahay lagama wada dheereeyo sababtoo ah waxaa ku guda jira kuwo muslim ah halka shayaadiinta guud ahaan la nacladay sababtuna waxaa waaye shaydaanku waa gaal waa kuma ibliis ma malaa'ig buu ahaa mise jin buu ahaa ibliis lacnadii dushiisa hafuushee waa laysku khilaafsan yahay asalkiisa oo qolo waxay tiri ibliis waxa uu ahaa malaa'ig kadibna waa gaaloobay oo shaydaan ayuu noqday halka kuwo kale ay dhaheen ibliis weligii malag ma noqon ee waxa uu ahaa jin ka mid ah jimanka kadibna ilaahay ayaa karaameeyey dabadeedna waa gaaloobay sida saxda ah waxa waaye in ibliis ahaa jinni ka mid ah jinka sida allah subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka inoogu sheegay yidhi marka laga reebo ibliis oo ahaa jinkii waxa uu ka baxay ama ku gaaloobay amarka rabbigii suuratulkaafi aayadda kontonaad haddaba aayaddan waxa ay si toos ah inoogu sheegaysaa in ibliis uu ahaa jinni ka mid ah jimanka kadibna ilaahay uu amarkiisa ka gaaloobay waxaana aayaddani sidoo kale ay daliil u tahay in ibliis aanu ahayn aabbaha jinka ee uu yahay jinni ka mid ah jimanka ibliis isaga oo samooyinka jooga oo nimco iyo karaamo ku nool ayuu allah doonay in uu abuuro aadam kadibna markuu ilaahay sawiray aadam oo ahaa dhoobo qallafsan ayuu ibliis ku dulmari jiray isaga oo gelaya calooshiisa kana baxaya waxa uuna dhihi jiray haddii laygu kaasalado waan ku caasinayaa waxaa ibliis lacnadii dushiisa hafuushee ka muuqday xaasidnimo iyo xiqdi aad u weyn kolku allaah ruuxda ku afuufay aadam ayuu faray malaa'igta ku shuqulka leh basharku in ay u sujuudaan nebi aadam malaa'igta ilaahay oo aan amarka ilaahay caasin way sujuudeen laa yacsuuna allaha maa amarahu wayafcaluuna maa yu'maruun ilaahay ma caasiyaan wuxuu farana waa qaataan malaa'igta ilaahay kamana uusan mid ahayn malaa'igtii sujuudsanayd ilaahay ayaa weydiiyey maxaa ibliisow u sujuudi weyday wuxuu yidhi aniga ayaa ka fadli badan oo waxaad iga abuurtay naar halka isaga aad ka abuurtay dhoobo meel amarkii ilaahay yaallay ayuu fikraddiisa geliyey sidaasuuna ilaahay u lacnaday
kuna yiri kabba xaggeeda jannada waxaadna ka mid tahay kuwa cadaabka naareed gelaya. Ibliis waxa uu yiri, Rabbiyow, maadaama aad idayrisay oo aad naxariistaada iga fogaysay, waxaad ii ogolaataa in cimrigayga aad dib iigu dhigto ilaa ma ay saacaddu qiyaame ka dhacayso. Ilaahayna waa ka yeelay darabkiisii Ibliis oo dib ayaa loogu dhigay cimrigiisii. Inta ahay noo joogto xalqaddii koowaad ee taxanaha caalamka dahsoon ee jinka.